iyadoo maanta lagu guda jiro maalinta loo asteeyay xisbiga mucaaradka ah ee wadani isla markaana ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliland ayaa xisbigaasi gobollo ka mid ah awdal waxaa loogu qabtay isku soo baxyo lagu taageerayo wariyaha gobolkaasi ka soo warrama Axmed Ciiltiri ayaa warkaasi si faahfaahinaya musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan degmada Quljeed isku soo baxay taageero ugu muujinayeen xisbiga mucaaradka ee wadani waxana socdaalkiisa ku weheelinayay xubno ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga iyo mas'uuliyiinta gobolka waxana ay halkaas kala hadleen dadweyne kala duwan oo ku sugan deegaankaasi ku soo ururay ma dad qabiil waa dad qaran adigayna ku soo baxeen horta Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii cusub caalamka jecel hawo wadanayna way socotaa maanta isbeddel degdeg ah oo maanta gacanteena ku jirtaa rabna arugu waxaa wadani magaaladuna waa wadani ilay ii sharaxay ee layga soo sharaxay xisbigii ururkii wadani ragii codka guusha dhaliyay waxa ay dhisayay musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga wadani oo uu ku qudbadeeyay maalintii madaalka ka soo degay halka jabboore ma markuu yimdeen suldaan dhaqan baan suldaan siyaasadeed ma ihi buu yidhi suldaankii dhaqankan ku ognahay suldaan siyaasadeed kuma ogin aad iga yaabiyey wadani oo ummadii ay daba ordayso oo ay eryanayso oo aanay lacagna sii lahayn iyo kulmiye oo daba cararaya ummadii isagoo laaluush bixinaya inaan keenna suldaankiihi suldaan dhaqan baan ahay buu ku soo degay waxaad muujiseen xisbiga wadani u muujiseen inaad tihiin dad isbeddel doonaya maantana waxaynu u heelinaynaa xisbiga isbeddel doonka ee aan qabyaalad ku socon ee doonaya cadaalad iyo midnimo iyo wada noolaanshiyo wada jirka Soomaalida aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxayna tusinaysaa dhammaantiin bayna isbeddel doon tihiin isbeddel doon Soomaatiidida marka aynu runta isu sheegaynana waxaynu ognahay dadka ku nool 16 goobood ee aad degaanka u leediin waa ayo cid dowdkii bari maantana ololihii waa halkii aan ka bilaabay booro marka laga soo reebo waxaan idiin ballan qaadayaa markaynu guulaysano siyaarada ugu horeysa iyo qadada ugu horeysana Quljeed baan iman doonaa haddii la ilaaho dhinaca kale wararka soo gaaraya xafiiska warqabadka ee telefishinka SBC ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in deegaano ka tirsan gobolka Awdal gudahan bay isku soo baxaasi laga muujiyay laguna taageersan yahay xisbiga wadani Axmed Riyaciil Tire warbaahinta SBC magaalada Boorama